siyaasiga chama xiis caamay ayaa waxa uu rajo ka muujiyay in ay miro dhali doonaan wadahadallada u socda Soomaaliland iyo Qaatumo sida uu ku soo waramayo wariyaheena Maxamed Farax Oomade. Siyaasiga chama xiis caamay oo wareysi gaar ah Hargeysa ku siiyay telefishinka SBC ayaa waxa uu rajo weyn ka muujiyay inuu miro dhal noqdo wadahadallada u socda Soomaaliland iyo Qaatumo, isagoo arintaasi ku sababeeyay in madaxweynaha Soomaaliland ee dhawaan la doortay Muuse Biixi Cab uu yahay nin fahamsan wadahadalladaasi u socday Soomaaliland iyo Qaatumo, isla markaasina uu halkaasi ka sii ambaqaadi doono. Waxaan ka qabaa rajo aad u heer sareysa, maadaama Muuse Biixi uu ka tirsan yahay xisbiga kulmiye. Waxa aan wax la saxeexanay Qaatumo iyo wax kala saxeexday xukuumadda kala saxeexatay ay turjumaysay kulmiye, isaguna uu gudoomiyihii xisbiga kulmiye ahaa, maantana madaxweynihii Soomaaliland uu yahay, boqolkiiba boqol baan ku kalsoonahay inuu halkii ka sii ambaqaado qodobadii lagu heshiiyeena dhammaystiro. Waxa uu sidoo kale rajo ka muujiyey in shacbiga gobollada bari ku dhaqani ay soo dhoweyn doonaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliland loo doortay, isaga oo sidoo kalena dhankiisa hambalyo u diray madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Runtii boqolkiiba boqol baan kalsooni ku qabaa ku dhaceedaan leeyahay, waan dadkaygana wacdigelintaa waaban ku waday. Markhaatina waxaaba iiga ah madaxweynaha Qaatumo Professor Cali Khaliif Galayd, taas aad iyo aad baan ugu kalsoonahay, dadkayguna aad iyo aad baanu isu fahanay. Aad baan ugu rajo weynahay haddii aanu saaxadda isugu nimaadno in aan dadkayga gaarsiin karo wixii dowladdu uga baahan tahay, dowladdana soo gaarsiin karo adeega shacabkaygu u baahan yahay iyo waxa baahidoodu tahay rabitaankoodaba. Ugu dambeyntii, siyaasiga jaamac xiis caamay waxa uu baaq u diray bulshada ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoole. Xagga Qaatumo iyada muddo badan baa muran ka taagnaa oo dad dana gaara leh oo ka socda Puntland ama Soomaaliland ka socday ay carqaladaynayeen, hadda meel bay isu raacday. Cali Khaliif Galayd baana madaxweyne u ahaa, isaguna heshiis buu kula galay Soomaaliland. Aad iyo aad bay arrimaheedu u wanaagsan yihiin. Horta marka ugu horeysa Muuse Biixi baan mar labaad la hadlayaa, iyo mar saddexaad ba aan odhanayaa madaxweyne, wadadii dad maamuladii hore ha marin, mid dadka ka timi, madaxweynayaasheeda ka timi, in aad wadadaa inaad qaadid baan aad iyo aad u jeclahay. Dadkaygana waxaan leeyahay adduunku sistam la-aan ma noolaado, waxaynu u baahannahay adeeg baynu u baahannahay, ay ka mid yihiin waxbarasho, wadooyin, caafimaad iyo horumarba. Marka waxaan leeyahay sistam la-aan cidina ma gaadha meel, ku soo dhowaada sistamka cusub. Heshiis baa lala galay Soomaaliland, maamul ka mida ayaynu nahay. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay haddii Muuse Biixi dadka rabitaankooda uu fuliyo in ay sida ay tahay wax walba noqonayaan. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Maxamed Faarax Oomade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.